waa kabtankii xulka gobolka ee maamul goboleedkii jubbaland aad aan ugu faraxsanahay. Caruurnimadeydii waxaan xusuustaa raggii maroodiyaasha la oran jiray ee gobolka jubbada hoose kubadda caanka ku ahaa. Waan jeclahay maanta inaan dadka la wadaago cabdixaaq golaayihii gobolka, maxamed muuse oo kabtankii kooxda ahaan jiray, jiinku waana ka dhigi jiray, makiyaawo cumar faruuq, cambuulo cabeen, maxamed shariif, cabdiraxmaan shariif, dhammaantii goobkan idinkaa laidiin habeeyey maanta. Maasirti farxadda idinla wadaago.